Questo riguarda qualche giorno ma all'insieme di video, quando abbiamo ancora sotto il subscribe, sarà con bel capro da ora, chi vuole dire, ma tela da, quando beh, tassi, non so se ho fatto la nella gioco. Xog xasaasiya top news madaxda maamul goboleedyada dalka oo laba garab u kala jabay iyo madaxweyne farmaajo oo meel cidla ahay ku soo dhacay wararkii ugu dambeeyay isbahaysiga iyo khilaaf xoogan oo halkaasi ka dhashay khilaaf ka taagan go'aanka gaarista nooca doorashada 2020-ka 2021-ka ayaa cirka isku sii shareeraya marba marka kasii dambeyso waxaana hadda muuqanaysa inay xulufaysi bilaabeen madaxweyneyaasha maamulada Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku shirsan magaalada Baydhabo madaxdan ayaa ka carootay inaan waxba laga soo qaadin go'aankii cuslaa ee ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb shirkii Dhuusamareeb 3 kaas oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna meesha uga saareen madmadowgii ka jiray nooca doorasho ee Soomaaliya qaadanaysa 2020-ka ilaa 2021-ka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shirkaasi ka biyadiiday iyagoona daliishanaya inaan la fulin heshiisyada horey loogu gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 islamarkaasna laga tallaabay xadkii lagu wada sugnaa inkastoo shirka Muqdisho uusan weli furmin haddana Axmed Madobe iyo Dani waxay ku baaqeen in la doono madaxda kale ee maqan shirka si loo soo saaro go'aamo midaysan balse weli dalabkaasi lagama soo jawaabin oo madaxda Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudug midnama kama soo jawaabin baaqaasi muran iyo ismariwa adag ayaa hareeyay shirka Muqdisho oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka waxaana magaalada Muqdisho ka socdo wada tashiyo iyo shirar gaargaar ahi oo ay wadaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayagoona la yeelanaya siyaasiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa ku baaqaya inaan Muqdisho laga tagin iyadoo la gaarin go'aan jihayn kara doorashooyinka lagu midaysan yahay ee ka dhaca dalka oo idil Soomaaliya lama oga halka ay saldhigan doonto siyaasadda cakiran ee ka taagan dalka waxaana laga cabsi qabaa inay arrintani sababto in dib loogu noqdo fowdadii iyo dhibaatadii laga soo gudbay oo la degay qaranimada ummadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa xiisad kale cusub noqonaysa islamarkaasina jahwareer siyaasad oo cirka isku sii shareeray maadaama ay iminka isbahaysteen 3 maamul goboleed halka 2 maamul goboleed oo horey u diiday shirka Dhuusamareeb 3 ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho islamarkaasina kulamo xasaasi ay ka wadaan dhinaca kale allah u naxariistay axmed jeelow oo xalay lagu dilay dalkaasi koonfur afrika kooxa burcad afrikaan ahi ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay ku dileen wiil dhalinyaro soomaaliyeed islamarkaasina dalka south africa ka ganacsi jiray marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray axmed xasan jeceylow waxaana soo weeraray kooxa burcad afrikaan ahay sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ahay soomaalida halkaasi degan kooxda burcadda ahi ayaa la sheegayaa inay marxuumka ku dhex dileen goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada port elizabeth kadibna ay goobta isaga baxsadeen mid ka mid ah muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa sheegay in meydka ay mar dambe iyagu goobta ka qaadeen waxaana sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo waqtiga uu dilka dhaco ama marka la wargeliyo saacado kadib gadaal ka yimaada saraakiisha booliiska ayaa sheegay inay haatan wadaan baaritaano dheeraad ahi oo ku aadan dhacdadaasi inkastoo aan gacanta lagu soo dhigin raggii ka dambeeyey halkaasi maba ku soo dhigaane sida la og yahay booliiska koonfur afrikaanka ayaa inta badan markii falkaano kale ay dhacaan waxay ay yidhaahdaan waa baadigoobeyna laakiin taasi ayaa ah mid aan sal iyo raad lahayn koonfur afrika waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya weerarada ka dhanka ahi ummadda soomaalida ee halkaasi ka ganacsata oo dil loo geysto dil iyo dhaawac iyo boob kala kulma kooxa burcad afrikaana islamarkaasina booliiska deegaanka halkaasi aysan waxba ka qaban karin burcadkaasi soo afrikaanka ahi dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey al-shabaab oo saacado kooban la wareegtay degmada balcad iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya wararka naga soo gaaraya degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay degmadaasi ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab dadka ku sugan magaalada balcad ayaa idaacadaha magaalada muqdisho waxa ay u sheegeen in dagaal culus ay shabaab degmada kusoo qaadeen islamarkaasina saacado kooban ay la wareegeen gacan ku haynta 4 xaafadood oo ka mid ahi kuwa degmada balcadi waxaa jira dad rayid ahi oo waxyeelo kasoo gaartay oo ay ka mid tahay haweeney dadka ku nool balcad oo dhaawac culus kasoo gaaray dagaalkaasi islamarkaasina aan si weyn loo faahfaahin khasaaraha inta uu leegyahay wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ururka al-shabaab ay saldhigga degmada balcad ka sii daayeen maxaabiis inkastoo warkaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin karin ciidanka dowladda ayaa saaka dib ula wareegay magaalada kadib markii ay kooxda al-shabaab xalay weerar ku soo qaadeen islamarkaasina xaafada ka tirsan in muddo ahi gacanta ay ku hayeen
sambolol shay oo beelaha wii u diray baaq la xiriira ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doono. Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa beelweynta Hiraab ugu baaqay inay ka tanaasulaan xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maadaama uu caraf beelay sida uu hadalka u dhigay isla markaasina xilka madaxtinimada ay isku taagaan oo keliya. Sambalooshe ayaa ka hadlayay casuumaad ay beelaha wiye qado ugu sameynayeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland kuwaasi oo ku sugnaa Muqdisho si xal loogu gaaro xaaladda kala guurka ay waddanka iyo heshiis laga gaaro nooca doorashada uu dalka galayo. Sambalooshe oo goobta ka hadlayay wuxuu yiri ra'iisul wasaarihii waa caraf beelay ee hala iska dhaafo Hiraabow. Sidoo kale wuxuu madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ugu baaqay inaysan gogosha dhuusamareed iloobin, heshiiskana ha lagu gaaro xamar, balse waa inay wax walba ku soo xiraan caasimadda galmudug, ayuu yidhi Mr. Sambalooshe oo ka mid ahay xubnaha ugu firfircoon mucaaradka uguna hadal helid og. Wuxuu dardaarmay in la xushmeeyo gogoshii uu dhigay Axmed Cabdi Gaari qoorqoor ee dhuusamareeb. Hotel Durbin ayay munaasabadda ka socotay, waxaana ku sugnaa madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray sida Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, sidoo kale golayaasha labada aqal ee federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa halkaasi ku sugnaay. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madobe iyo Dani ayaa dardaaran xoogan halkaasi lagu siiyey, isla markaasina la sheegay inaysan xamar ka tagin inta xal laga gaarayo doorashada, taasina lagu go'aamiyo xilliga ay dhacayso. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo ka hortimid liis sumcad xumo ahi oo ay safka hore kaga gashay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii u horreysay iska fogeysay liiska musuqmaasuq oo sanado badan ay difaacanaysay kaalmaha hore ee waxa isdabamarinta ama musuqmaasuqa xoogan ee dunida. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inaysan sax ahayn in dowladda Soomaaliya ay sanad kasta kaalmaha hore ugu jirto wadamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Xeer ilaaliyaha ayaa ku doodayay in dowladdu ay sanadkani samaysay la dagaalankii ugu xoogganaa abid ee dhinaca musuqmaasuqa, gaar ahaan bahda cadaaladda sida uu sheegay. Suleymaan ayaa sidoo kale sheegay in xilligani ay muhiim tahay in hay-adaha caalamka iyo garsoorka ay ku dadaalaan sinnaanta maadaama ay yihiin kuwii u xil saaran dabargoynta musuqmaasuqa. Sanadkani waxay sameeyeen bahda cadaaladda la dagaalankii ugu xoogganaa abid ee dhinaca musuqmaasuqa, ayuu yiri xeer ilaaliyuhu. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo haysta musuqmaasuq aad u xoogan. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xilsiihaynta oo 9 xubnood ansixiyey. Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa shalay kulan ay Muqdisho ku yeesheen, waxay ku meelmariyeen 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay u soo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Qodobka 111aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya dhisidda 9 xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo laf dhabar u ah howlaha baarista musuqmaasuqa lagu soo oogayo qaybaha kala duwan ee dowladda. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha guddiga lagu soo xulay aqoon, waayo aragnimo, karti, hufnaan iyo ammaano ayna kala yihiin Maxamed Cabdikariim Ibraahim, Cabdiweli Axmed Cumar, Dr. Xasan Khaliif Xasan, Maxamed Xuseen Xaamud, Saciido Maxamed Xaanshi, Mudane Amiin Axmed Sheikh Cabdiraxmaan, Mudane Cabdullaahi Sheikh Abuukar, Mudane Qadar Axmed Diiriye iyo Saamiya Saciid Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 1-20-2019 waxa uu saxiixay sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba kadib markii baarlamaanka federaalka meel mariyey, waxaana xubnaha guddiga madaxa bannaan ee shalay goluhu meel mariyey loo gudbiyey baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay inay musuqmaasuqa ciribtiraan, isla markaasina wasaaradaha qaar ay ka bilaabatay iminkana ay doonayaan inay seefta leefto wasaarado badan oo musuqmaasuq iminka faraha kula jiro, isla markaasina gebi ahaanba maxkamadda la saari doono.